in xasuushaar la yidhaahdo oo xisbiga kulmiya aan umalayna inuu ka tirsan yahay, wali waana garanayn titleka uu ka haysto. Inbaa uu gabiyey nin aflow la odhan jiray baa gabiyey. Dabeetana wuxuu yidhi markii in caruusiya la dilay caalamkii dunida nin cibaarale kama gabiya cid ma kuu sheegtay. Waxa hadalkiisa ku jirtay kaloora nagu dhacay, anugu ma garanayo kaloora goor nagu dhacay. Ilaahayna waa ka magangelin lahaa inaanu nagu dhicin afooyinka naga hayo. Waa ayo hogaamiyaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliland jooga ee mucaarid ah ama maxaafid ah ee isku daydi loola bareeray ee intuu Ilaahay ka badbaadiyey haddana nabad ku doorsaday. Waa ayo hogaamiyaha jamhuuriyadda Soomaaliland jooga iyada oo taageerayaashiisii lix ay dhinteen, tiro 150 ku dhuna xabsiga loo taxaabay, haddana weli nabadaydeera sanduuqii codbixinta halay dhigo. Waxaa shalay saxaafadda la hadlay runtii nin aan isleeyahay mustawihiisa iyo milgihiisa ma ahayn inaanu tanu shir jiraad qabno aanu jawaabno, laakiin hadal dhegta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku riday inaanu ka yar jaahir saaro oo ay nagu kaliftay inaanu dadka xaqaaqa u sheegno jira nin xasan shaar la yidhaahdo oo xisbiga kulmiya aan umalayna inuu ka tirsan yahay, wali waana garanayn titleka uu ka haysto. Xasan isaga hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay kolley iyo kolley inbaa uu gabiyey nin aflow la odhan jiray baa gabiyey. Dabeetana wuxuu yidhi markii in caruusiya la dilay caalamkii dunida nin cibaarale kama gabiya cid ma kuu sheegtay. Xasan isaga waxaan kaga baxay goormaad ka waantoobi doontaa kolba shir jiraay oo naanays ama magac kaa raaco. Waxa hadalkiisa ku jirtay kaloora nagu dhacay, anugu ma garanayo kaloora goor nagu dhacay. Ilaahayna waa ka magangelin lahaa inaanu nagu dhicin afooyinka naga hayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro sharaxa xisbiga Wadani oo ah runtii shaqsi ku sifoobay hogaamin, hayinimo iyo dulqaad oo ay qayb ka tahay jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyadeeda iyo barwaaqadeeda iyo baraadheeda ay ku naaloonaysaa calaamadaha uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa qayb ka ah. Waxaan marag lahayn iga reeban waa ayo hogaamiyaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliland jooga ee mucaarid ah ama maxaafid ah ee isku daydi loola bareeray ee intuu Ilaahay ka badbaadiyey haddana nabad ku doorsaday. Waa ayo hogaamiyaha jamhuuriyadda Soomaaliland jooga iyada oo taageerayaashiisii lix ay dhinteen, tiro 150 ku dhuna xabsiga loo taxaabay, haddana weli nabadaydeera sanduuqii codbixinta halay dhigo. Waa ayo hogaamiyaha xilligiisii doorashadayday taagan tahay sanduuqa noo dhiga weli baryaya ee kulba waxaanu joogo lagu furayo. Intaa hogaamiyaha leh ee Soomaaliland jooga cidii haysaa hay soo sheegto. Haddii ragga maanta xukunka haya ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda ka ah, inta Cabdiraxmaan la mariyey haddii la marin lahaa, waxaan anigu rumaysanahay inaan dhiir xor leh maandeeq lagala soo baxeen, waana xaqiiq. Laakiin waxaa lagu naaloonayaa oo nabad loogu hurdaa oo qayb libaax ka qaata waa dulqaadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo intaa hortaagan jamaahiirta isbeddel doonka.